sida dahab suweysiyaalishu yaane kugu siqin sumcadaadu dhowr jeer hadba si xiraayay jarin sabarkiiyo dhexdaadiyaha baayicina sinaha naca saddexda uun lihi sibiqyaanu kuu bogan midaangayi salaantaa seeftayaanu kula helin moobilkiisa sanawaad saf ka mida ayaad noqon sikinkiiba dhowr ruux midabkaagu yuu sirin sunniyaha hareedkii kumaa siisayay noqon subaxkaad isbarataan saaxibyaanu kugu odhan dhaqankaaga saymiyaha ka ridin sursuur dheer hadba tuu ku sahansaday sirriyaanu kugu falin ragna wada sax maahay sakhraaminta hawgeli.